حكومة Soomaaliland ayaa markii ugu horeysay xisbiga mucaaradka ee wadani ku eedeysay inay farac ka tirsan xisbigaasi ay tahay jabhada uu hoggaaminayo Colonel Caare wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliland Maxamed Muuse Diiriye ayaa sidaasi ka sheegay mar uu maanta xafiiskiisa kula hadlayay qaar ka mid ah warfadiyeenada oo uu kaga jawaabay hadallo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani uu ku dhaliilay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi wasiirka hadalkiisa sii wata ayaa eedeymo u soo jeediyay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Cirro guddoomiyaha cabdiraxmaan maalintuu finland kasoo amba baxayay hadalladii uu yidhi runtu waa ku diirsada waxaan islahaa odaygii waa kaa tutaa soo xidhee dagaalka yaa siduu Soomaaliland u difaaca ilaahayga u soo galay laakiin waxaad moodaa cabdiraxmaan inaan wax badan u kordhi golaha wakiilada iyo hawshii uu ka han jiray wayna ogeyn xeerarkii iyo wixii digada noqday ee la burburiyey ilaa maanta diifteedinu hayso waa ogeyn marka dibadda cid ka hadasho ama laga weeraro ama wax laga yiraahdo kow buu ka yahay cidda hadasha waana tan looga baahan yahay mucaaradka xalaasha ah waana tan looga baahan yahay muwaadinka wanaagsan dalkaaga u damqo oo dadkaaga u damqo oo marka ay arrintu taagan tahay meel halis ah oo dibadda ah gundahaaga ha eegin taasaanan kugu burinayaa waxa lagaaga baahan yahay raganimo waxa lagaaga baahan yahay bareere waxa lagaaga baahan yahay ha eegin wuxuu yidhi ninkii jiray qodxiye meeshiin wartu kalaaba lagu fuururay tan ayaa filay waxaanu kaa filaynay maanta inaad duulimaad qaato ood ka hadasho waxa taagan oo wixii muxuu ahaa ka baxaya miidiyahee laynagu lahaad ka jawaabto oo tidhaahdo adeer waa ka midaysana yaadna moodaysaan tidhaahdo ayaan kaa eegay laakiin kamaanaana eegay inaad inta tay u soo xidhato isu soo taagto manasad adigu aada u cad oo aad muxuu ahaay Soomaaliland gudaheega dib ugu soo noqoto habeenkii dhoweyd erayadii kaasoo yeedhay iyo qaabkaad noogu soo labisatay yaa eed ugu soo labisatay xukuumadda iyo aad iyo aad baan ugu xumahay haa waa la xoreynayaa waa la qabanayaa ciidankoogii baa la diyaar wixii ay ku hadlayeen waa adarkiisa maanta Cabdiraxmaan kii hadli lahaa ee odhan lahaa waryaal la hadlaysa yaadna moodaysa ee u jawaabi lahaa waa meelaha la eeganaya Cabdiraxmaan saan u filaayo ee la tirsanayo meelaha ka mid yahay aad kumalihii reer ahaan baad muxuu ahaa isugu tihiin caare wax laakiin waxaan aqoonsanahay inuu farac isaga ka baxay yahay farac isaga ka baxay inuu yahay siduu ugu damqanay ugu hadlaayo waxaan leeyahay hawl weyn baa kaa saaran odayaashii oo dhabay halkaasay joogaan salaadiintii halkaasay joogta haldoorkii halkaas uu jooga u tag arrintaa iyada ah dowladda si aad xugula qaban lahayd taladeeda keen taasaa lagaaga baahan yahay waxaana lagaaga baahan yahay Faysal Cali Waraabe anu waan hambalyayay had iyo goor markuu hadlaayo ha dhaliilo hadduu doonayo dowladda laakiin waxaan ku hambalyayaa qarankuu had iyo goor garab taagan yahay saxfiyo ceeb maaha laakiin soo in laysu soo gaaro oo halkuu cafiska leeyahay shalay madaxweynaha way wada joogan soo inuu sheega maaha iyagoo wada joogo aanu taa sheegay inuu ku hadlo muxuu ahaa meel kale isla soo taago ku hadlo inuu fariinta dibadda way sarki karaa inuu talo lagu go'aamiyo oo miiska la soo fadhiisto oo maalintii isaga fadhiyan yidhaahdo war ninka aynu islaa iyo islaa ka yeelo ayaynu eegeyn mambar buu soo fadhiistay oo ka sheegaya maxuu jaa markaa maxaynu ku sheegnaa dee Cabdisamad Jaamac Axmed Cabdisamad Giire Telefishinka Aerial Hargeysa adeega cusub ee shirkadda dahab shiil iyo dahab hadaba macmiil adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu ku sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga hoose goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida